السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوودي المرلبا جوكتان إيسا كستان موقال كان ندن سوغارية واسك سودة باستان عروضي أو دوزة سوغيسين مقدشو فاشيون إسكوسكا براندر لغفري عروضي وي عصبتهاي ها تنبيان لغاقو هرمارين و فاشيون كافا إدي سوقي مدمست بالارن إسميسي عروض مقدشو فاشيون إن عروض مقدشو فاشيون دركي أتكالي كرتو حاكم ده فنان ده موعدة ugu quruxda badan ee laga qaado dalka Turkiga shaararka laga qaado dalka Turkiga dharka inta ugu badan waxa laga qaata dharkan waa dharkii fashionka ugu dambeeyay ee dalka Turkiga laga qaato ee Muqdisho fashion ayaa ku hirgelisay ee ku suurtagelisay in aad dalka aad joogto labisato jaakadaha noocyada kala duwan dharkii caruurta dharkii haweenka kabihii haweenka ee kabihii buudadka ee ragga iyo dumarka isugu jireen iyo jaakadihii oo caalamiga ahaayeen iyo qamisyadii wax walba oo fashion ah waad ka heli kartaa carwo Muqdisho fashion ee ku taala iskuuska Banaadir ka soo horjeedka isbitaalka Banaadir carwada waxaad aad iyo aad kugu soo dhawayn doonaa shaqaale loo carbiyeey ama loo tababaray soo dhawaynta macaamiisha boorsooyin ayaad ka heli kartaa carwada ayu nooc boorsooyinka ugu dambeeyay ah suumankii ugu dambeeyay suwaalada haafka ah ee ugu dambeeyay ee dalka Turkiga laga qaato oo lagu suurtageliyay in dalkaaga hooyo aad ku labisato qamisada ayu nooc ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo aad softigana ah fanaanadihii maaliyadaha aan meesha ka marneyn shaararkii noocyada ugu dambeeyay oo softiga ay jeemisada iyo jaajaxa isugu jiray dharkii shaararkii duubduubka ahaayeen oo noocyada fashionka adkaadku ay isha u qiimaha badnaayeen oo haddana oo dalkaaga hooyo lagu keenay macwiisadii noocii ugu dambeeyay ee laga qaato sacuudiga oo wadamo carabta iyo wadamo kale oo kala duwan kabihii banooniga lagu ciyaaray oo adkaad ayagana oo taakada lahaayeen oo noocii ugu dambeeyay ee naadiyada ka dhisan dalalka Yurub iyo Ameerika ay ku ciyaaraan kabihii buudka ayuu nooc kala duwan oo nooc adag iyo nooc jilcanba aad ka heli karto kabihii sandalka aad ka heli karta oo gadaal xirka ahaa kabihii buudka waad u jeedaan waxaa kaloo meesha aan ka marneyn kabaha sandalka aadka asagana oo quruxda badan lugaha marka aad geliso ama aad gashato adiga xataa aadan dareemin ka wadato in kale sandalka maqaarka waad ka helaysaa buudka u jeedaan rag iyo dumar isugu jira waxaad kaloo ka heli kartaan waxaana u jeedaan kabihii dumarka iyo isugu jiraan raggii buud ayagoo ah caruurtii isugu jira carwo Muqdisho fashion waxay mar walba u taagan tahay in ay xaqabtirto baahida dharka iyo kabaha loo qabo ee magaalada Muqdisho oo haddana kaga keenaysa waddan oo ka tirsan Yurubta oo fadhiga lagu keenay adigoo qiimo jaban aad ku heli karto buudkood u jeedaan ayagoo noocba kala duwan oo leh kuwa dhaadheerka buudka ay kuga gaaba isugu jiraan carwo Muqdisho fashion mar dhow ayaa la furay way cusub tahay macaamiisha sharafta leh waxaynu ogeysiin doonaa mar walba aan u sheegin doonaa in ay tahay mid aad iyo aad adiga ku anfacaysa qiimo aad iyo aad ugu hooseeyana lagaa siin doono sheyga aad gadato ama waxay qaba aad gadato ama macawis ha ahaato ama shaarar ha ahaadaano waxaad gadato waxaan kal iyo laab lagugu soo dhawayn doonaa carwo Muqdisho fashion ee ku taala iskuuska Banaadir agagaarka isbitaalka Banaadir carwo Muqdisho fashion mar walba waxay u taagan tahay inay xaqabtirto macaamisheeda waynu soo dhawayn doonaa si oo kaga la'aanad aynu soo dhawayn doono macaamiisha sharafta leh noo soo dhawaada noo imaada wixii faahfaahin ah aad ka fiirsan doonto ama aad kala soo xiriir doontaan lambarada shaashada idinku qoran Muqdisho fashion ha moogaana in aad noo imaataan gacmo furan ku soo dhawaada macaamiisha cusub aan soo dhawaynayna kuwii horna la joogayna sidoo kale balanteenu waa Muqdisho fashion ee ku taala iskuuska Banaadir magala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran ee kaaga muuqda shaashada mar kale ku soo dhawow Muqdisho fashion iskuuska Banaadir.